kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay doorka ay ka qaadan karaan nabadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana kulankaasi loo qabtay haweenka, madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana soo qaban qaabisay hay'adda wadaniga ah ee Weber, iyadoona ay maalgelisay hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA. Ugu horeynba kulankaasi waxaa ka hadlay Siciid Maxamuud Cadaad, madaxa hay'adda wadaniga ah ee Weber ee gobollada bariga Soomaaliland, isagoona faahfaahiyay iyo kulankaasi iyo ujeedada uu daaran yahay. Kan waxaanu isugu nimi munaasabad milgaheeda iyo maamuuskeeda leh. Anigoo ku hadlaya maanta magaca hay'adda wadaniga ah ee Weber, hawshan oo qabanqaabadeeda ay hirgelisay hay'adda Weber, hay'adda UNFPA qaramada midoobayna ay maalgelisay, nuxurkeedu waxa weeye inaynu ku naaqishno, kaga doodno muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay nabadgelyadu, inagoo ah runtii dal nabada. Haddana mar walba waxaan u baahannahay inaynu wax iska weydiino, ka fakarno sidii nabadgelyadii Ilaahay uu ina siiyey shacabkeennuna ilaashadeen loo sii xoojin lahaa, kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaan doorka dhallinyarada iyo haweenka iyo madax dhaqameedka. Haddaan taariikhdii hore runtii iyo wixii na soo maray aan la xusuusin oo la xusin, waxaa adkaanaysa inaynu garanno meesha aynu soconayno. Sidaa darteed ayay mar walba qiimo u leedahay hay-adda Weber-na ay mudnaanta u siinaysaa in dhallinyarada iyo haweenka iyo guud ahaan dadka ay khuseyso dhammi ay mar walba ka hadlaan oo kor u qaadaan, oo sidii nabadgelyada loo dhisi lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Tiirarka nabadgelyada waxaan la yidhaahdo oo cadaaladdu ay ugu horeyso in la dhiirigeliyo. Waxaan si guud idii xasuusinayaa, idinku boorinayaa inaynu ilaalino wax kasta. Nabadgelyadu qofkii ka bilaabantaa qoyska ku xiga, qaranka dabadna ugu dambeeya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa qof waliba doorka uu ku leeyahay nabadgelyada iyo kor u qaadideeda, ha yaraado ha weynaado, inuu ka dadaalo inuu kor u qaado. Dhankoodana haween waxgarad iyo aqoon-yahanno ayaa kulanka ka soo jeediyay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista nabadda, iyagoona ku baraarujiyey kasoo qaybgalayaashii kulanka adkeynta nabadgelyada. Haweenku waa dadka keliyata ee aqbala, ee qaata in naftooda ay ku furtaan nafayaal kale, iyagoo walaalkood, inaadeerkood iyo faamiligooda ku turanaya, iyagoo u guursanaya nin aanay garanaynin, ciduu yahay garanaynin, daadiisa garanaynin, meeluu ku socday iyo meeluu ka socdo aanay garanayn, si nabad loo helo. Haweenku godobreeb bay yeelaan, haweenku xaal bay yeelaan. U malayn maayo maanta inuu jiro nin yeelaya in xaal ahaan loo bixiyo, laakiin haweenku xaal ahaan in loo bixiyo iyagoo qof nool ah oo intaa leeg in xaal ahaan lagu bixiyo oo laba reer ku heshiiso bay yeelaan. Qiimaha waxa kuu sameeya ee ku hagaajiya ee waxaad haysato, ama lacag ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama hanti kalaba ha ahaatee, waxaad haysato waxa micno u sameeya ee micno u yeela waa nabadda. Sidii aanu soo marnay, idinku waxba ka garan maysaan, colaadii meedaa soo gaarin oo garan maysaan, baashaana kusoo karbabeelay, halkanaan anigu ka lugayo dirir dhabaan ku galay furnadkii, anigoo luga oo aan sharci lahayn yaan halkan ku galay oo cidba wadan. Meel allaale meesha aa maraysaan maanta nabadgelyaa idiin taal, si fiican baa ugu noolaanaysaan, si fiican baa wax u barateen, annagu idinku soo sinnay, soo dabaallay, waxaanu idinka codsanaynaa nabaddaasiyay cayaayir idinla noqonin. Oo aragtay anoo runtii marka meelaal mudan haduu ka dhacayaan dhalinyarun baa yaacaysa. Marka waxaan ola lahayn innaga ayaa gacanteena ku jirta nabaddu, innagaa horumarin karaynteena haweenka iyo dhalinyarta iyo odayaasha isugu jirta ayay gacanteena ku jirtaa. Runtii sayd tahaynu fulin adaala ka dhigo, ama sayd tahay aynu horumarina mar kasta. Ugu dambeyna waxaa kulanka su-aalo kala duwan oo khusaya nabadgelyada iyo kor u qaadisteeda lagu weydiiyey aqoon-yahanada iyo haweenkii kulanka lagu soo casuumay. Dumarku way ka geysteen, gacan way ka geysteen inay maxay hayday nabadda soo gacan qabtaan ragga, oo markii ay dagaalamayeen ragubada kuwii soo gacan qabtay halka soo gaarsiiyeba dumar un bay hayeen. Marka waxa leeyahay xaqiiqayaan la ilaawne masiix xusnaada weeyaan. Waxyaalo fara badan oo caalamka dhacaya waxaayeen inagu u dhegtahay inku wada noqono wadajir gacmo. Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana soo agaasintay kulankaasi hay'adda wadaniga ah ee Weber, iyadoona ay maalgelinaysay hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.